السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما وح السلام يا أوركا أو تي إف أرديدا معلمين تا يا مرتشارف تكلمتوا وتبع. أنا معلم أنا كا هنتري 1981-82 something like that. سنة ده معلم كا هاي تو إسبايس كولكو. طب نما حن سبت لي محمود أحمد علي. محمود أحمد علي سد حيس تيتك يوم كتلاو. waxaan u talaabayna wax weyn bay ahayn ma wax yar ma ahayn ururka UFO markii dhalinyarta la xirxiray ee ardaydaasi mudaaharaad ka dhigtay ee dhagax tuurku dhacay waxba ka dambeeyay waxa ka dambeeyay in la yiraahdo dhagax yar la tuuray ma sheegayo dhagax yar gaar lagu dhuftaa nin qorisita waxba ma sheegayo waa in dhakal kale la keenay iyadoo sal dadku dareenkoodu kacsan yahay ayaa allah u dhaxariistay madheera lixle iyo ciidankii watay ood u baalaleeyeen baalalada ma taqaanaan waa loo baalaleeyey macnaha waxa weeyaan waxaa la tusayaa in wax la iska celin karo in wax la iska celin karo ood uu rogay waxa alla wixii jeelkaa ku jirayna wuu sii daayay dabeedna birteex baa ku xigtay oo cabdilaahi askar harcad lagala baxay ibraahim koodburi ciidankiis qulqulkii dabeedna halgankaa bilaabmay saraakiishii oo baxaysa ardaydii oo qaar qori dabeedda u baxayaan snm saldhigyadii lagu biirayo oo meel walba lagu biirayo laakiin maxaa ka horreeya qori may haysan dharna may haysan cuntona may haysan ninku markuu gurigiisa ka tago gurigiisa markuu ka tago oo meel cidlo a tago dareenkiisu sidee buu noqonaya wuu gaajoonaya wuxuu cunu doonaya wuu warwaraya wuxuu ka warwaraya waxa weyaan meeshuu ka yimi cidluu seexanaya ciid intuu fadhu meel jeexdo ayuu saa u seexanaya markaasuu ciid yar barkima ka dhiganaya ama qori yar buu soo qaadanaya marada yar inta iska saara buu barkanaya intaasoo sano halka ku socday lib guru seexday ma jirin injir baa kugu dhalanaysa waayo biyo ma haysatid meelaad wax ka cabta ma laha allahu naxariistee oday caydir cagajar la yidhaaha ayaa mujaahid baa ooyey intuu saa suxuqayayayuu si suxuqaya dhiig buu iskaga keenay war maxaa ku helay masuul injir ba yeesha injira ma ninka injir iska celin kara waayo wax iga celinaya buu yihi geed galoolaba intuu garaacay ayaa wuxuu ka soo booday hal bilyan oo quraanjo markaasuu dharka saar yihi masuul saaray masuul madaxa saar quraanjadii bay isweydaaratay tii siday iyo tii aan soo dhigtay bakhaarka ayaa dhexda isku weydaaratay nag waa laga ururiyey marka dambe maxay noo noqotay qaacilay noo noqotay haddaan midh isku aragno inaan geed garaacno oo dabeedaan madaxa u dhigno ama dharka iska saaraan saar way naga guraysa ibraahim koodbur isna dhaku noo keen allahu naxariistee isna wuxuu yidhi adigoo dhaaboodii yareed xerada ka sii cunay dhaaboodii yareed adoo xerada ka sii cunay subaxii haddii midku yidhaahdo waar kaala quraac ma cunaysaa iska cun buu yihi waintaad qadada weydaaye iska cun ha diidin waxba ha diidin weliga adigoo soo qadayay in yar soo cunay haddii midku kaala qadee iska cun waa intaad cashada weydaaye macnaha waxa weeye rafaad baa lasoo maray rafaad ayaa lasoo maray naxdin maalin walba dee operationkaad qaadaba mid saaxiibkaad wada fadhida baa dhimanaya operation kastoo la qaado dee cid baa dhimanaysa maxaa ka daran kaneecada xundhurta inta xanuun ee environmentka aad ka qaadaysa kale dee cidda ka badan mujaahidku waxa waxaasoo ku kalifaya waxa way ahayd dalkiisiiyo dadkiisi halkan u muuqdo aanu gaadhahay habeen walba hooyadii iyo walaashii iyo inantoodii lala baxayo guriga lagala baxayo naagtiisii waa lala baxaya xataa haw macnaa waxa ninku waxba iskama celin karo eeg
ninku barku wada waan dhimanay waxba cid iska celin karta ma jirto hadaan ana waan dhimanay cid iska ma ka celin karto cid iska hortay karta ma jirto waa tii wixii dhacay dabadna ogeyna 84 ki waa tan bilaabay halkankii ugu weynaa yaanu oodo u rogna buuraantaan u galay gamta u toogsanay inkastoo rag badan oo saraakiil weli waxa galbeedka naga dhinteen xaggan waxba badan meel oo dhulka balaaran xaggan dhulka dhuban oo wala ciiriya xaggan waxa weeyaan waa dhulta ku cidla maanta la hada socoto ciirka mees ciidan kuma qaban kartaa ay deerkiina waa tan oo dawrugn waxa xasuusanahay anoo kamid ahaa ciidankii aniga maxamed cali baan ahay allah una xariiste aniga maxamed cali ayaa ciidan wadanay dabeedna waxaanu ahayn ciidankii ma dheera jabiye baan ahay ma dheera ayaanu jabinay waxa ku jiyaa ku jira ma dheera waxa la wixii sarkaal hargeysa joogay waxa la wixii nin taajira joogay tujaarteenoo dhami halkaasii ku jireen silsilada inta laga xidha caga ayaa daray inays loo sameeyey markaas kildiyarna la robiya masalan halkaa ku kaadi oo biyaha raaci raaci biya baa wallah halkaa markaan ka soo galay waagoon beri baan soo galay waa kana cabdiraxmaan jeelku ku jiray iyo soo taagan boqol boqol bay ugu jireen boqol boqol ayay qol walba boqol bay ku jireen xaggan verandaha ee daaradda hore waxaa fadhiya tajaarteen cabdiraxmaan xasan rakuubi rag rag hadda millionaireska ahaa ee wadanka dee ila taajirku isaga madaxweynaha ka qayb badan madaxweynaha isaga ka qayb badan ninka taajirka xaji axeen way badnaay ragga ragga meesha ku jiray dabeedna wax sidaa u soo galay anigu horeeyey wax ninka quray u horeeyey arkeen anigu ahaa ee soo gala taasaa markaa iga dhacdo jabnaydo maryar baan ku duuban ku xidhay waxaan ku yidhi albaabka soo riix soo jabiya waa la soo jabiyey bash maasala inta kalena ka furo intii kalena digada ka dhigeen ciidanka meydka wuu yaalla hareeruhu waran yihi meydkii faqaysto hareeruhu waran yihi weli ma aragteen madaxa geed saaran oo loo leeyahay madaxa nin madaxii sabin ba qaatay